عاديات بان runtii hadalka anagu taageersanahay xisbiga kulmiye hal murashax buu leeyahay murashaxa xisbiguna waxa weeye waa madaxweynaha Soomaaliland ee hadda talada Axmed Maxamed Maxamuud weeyii murashaxiinta kale meelaha ku qabsada xafladaha ama maxay ahaydee shaaciya meelaha saxaafadda ama meelo kale kaga hadla runtii waa qeyr sharci iyadoo xisbigu uu leeyahay hal murashaxiisina jooga inuu yahay madaxweynaha in murashax kale oo ka tirsan golaha wasiirada ama maxay ahaydee hoggaanka xisbiga ama aqshaas kale oo meelaha joogta inay isagoo joogo murashaxi xayahay oo u tartamayo oo xisbi iyo taageeraba la isku wada raacsan yahay inay meelaha ka sheegaan iyadoo waa qeyr sharci madaxweynaha anagu waxaan ka sugaynay in sanadka cusub waxyaabo in khayr ku jiro uu ka hadlo laakiin in qofad si fogeyso wax qurux badan ma laakiin option baan daba raacinaya tabashada gobolka taagan hadii aad wax laga qabto gobol heer gobol wax laga qabto wax lagu farxo madaxweynuhu uu nasiyo waxaan ugu hambalyeynaa in cod waafiya naga helayo taas waa taa dawaan ku soo dhaweyn soo sharaxo waa sharciga u dhigayo sharci ma diidana wax dastuurku u dhigayo aniga ii banaynaya isagana uu banaynayo waan oggol lahay inuu soo sharaxo laakiin taas balayn odayaashu tixgelin u sameeyo si uu cod buuxa gobolka ugu helo Ramadan in xisbiga kulmiye iyo xukuumaddiisu dhinacyo badan ka fashilan tahay Ramadan in gobolka oo daltabashi ka taagan tahay la wada qabo laguna kala duwan yahay filinteeda runtii arrinka koowaad ee aan leeyahay ee aan iftiiminaya waxa weeye arrinka xalay madaxweyne Sinaaye ka dhawaajiyay ee musharaxnimadiisa haddii qiil badan iyo mataqaanaa shaacin badan oo hirdan badan jiro wararta doorasho awood ay ku qabtaan kulmiye ma balaba